Subscribe, like, share, comment. Kambalat kataisi. Assalamu alaikum. Ardada naqima iqaya leh meel kasto aad joogtaan iyo si kasto aad noo maqashaan ku soo dhawaada Somtage online iyo casharradii aan idin muraajacayn jirnay aan idin naqtiimi jirnay fasalka afraad grade 12 gaar ahaan ku soo dhawaada casharkii Englishka waxaad horay u aragteen maadadii xisaabta ee macalin Safari oo idin soo bandhigi jiray idinna akhrin jiray waxaad aragteen maadada kimistiriga ee macalin Ridwaan Castro oo idin soo bandhigayay waxaad aragteen maadada biology-ga ee Ustaad Dhiirane waa aniga oo Ustaad Ashraf oo idin soo jeedinaya sidaad hore ugu barateen casharka Englishka waxaan u taaganahay in ardayda Soomaaliyeed aan ka qabtirno inta awoodanada ah in ay sanadkan nagu xasuustaan inay imtixaanka ka galaan kaalimaha ugu horeeya ay ka gala dhammaan idinka Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa horin idin kugu sheegnay haddii aad channelkan ku taxnaadid sanadkan inaadan imtixaanka ku dhacayn haddii uu Alle idmo. Dadaalkaaga iyo dadaalkeenna marka aan isku darno waxaan gaaraynaa horumar, imtixaankana meel fiican ayaan ka gaari doonaa. Ku taxnaada channelkan, waqtigiina siiya, asxaabtiina la wadaaga, kaliga ha isku ekeyn, u sheeg ardayga saaxiibka ah sidii aan u codsan jirnayba waxaan uga codsanaynaa maamulada dugsiyada inay ardayda la wadaagaan channelka sabuuradda u saaraan u sheegaan yidhaahdaan annaga haddii aan casharka idin dhigno muraajacadii guriga ay idinkaga horeysay YouTube-ka gala channelka gala Somtage online subscribe ka saara gambaleelkan taabta then casharkii uu idin soo dhici doonaa markasta ee muraajacada in naqtiinkan halkaas ka wada marka maamulada waxaan ka codsanaynaa inay ardayda u sheegaan sabuuradda ugu qoraan ardaydan ugu faa'iideeyaan channelkan waxaan diyaar u nahay inaan ka daalin oo aan wadno joogteyno insha Allah si lacag la'aan ah oo dareemi kartaan hawsha noocan wax ku baxaya qarashka ku bixi karo iyo dadaalka dheeriga ee ku bixi karo hadafkeennu waa qancinta ardayda Soomaaliyeed waa caawinta iyo garabgalka ardaydeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan deegaan kasta gobol kasta meel kasta ay joogaan waxaan diyaar u nahay ardaydeena Soomaaliyeed in ay ka faa'iideystaan qabtaan casharradan ku celceshtaan wixii su'aal ayna soo weydiiyaan oo ay commentiga nagu soo weydiiyaan oo aysan ka xishoon waxaan diyaar u nahay inaan ka jawaabno commentigiina baahidiina aan ku saleyno sharaxaada noo sheega haddii ay dhaliil jirto haddii ammaan ay jirtana dabcan ammaantii nagu ammaano haddii ay dhaliil jirtana dhaliishana dhaliila si aan u saxno oo aad berri noo ammaantaan waa Somtage iyo casharradii aad ku barateen dhageysi iyo daawasho haboon. Assalaamu calaykum. Ardadeena sharafta leh ku soo dhawaada mar kale casharkii English Grade 12 for Somali Secondary Schools oo aan arkayno qaybta lixaad bogga 124 page 124 casharka afraad ayaan halkaasi ka galayna ka bilaabaynaa. Casharka ciwaankiisa waa request and information, inaan information aad codsatid oo aad qof wax ka codsatid requesting waa codsi. Ahmed is a journalist. Ahmed waa saxafi. He is interviewing. Isagu wuxuu wareysanayaa the director agaasimaha of curriculum development center xarunta horumarinta manaahijta
curriculum development center xarunta horumarinta manaahijta. He wants to know, isaga wuxuu rabaa inuu ogaado the director's name, magaca agaasimaha, job, shaqada agaasimaha, and town, iyo magaalada agaasimaha uu joogo. What questions does he ask? Su'aalo noocee ah ayuu weydiiyaa. Marka qaabka su'aalaha uu u weydiiyo Axmed, oo journalist saxafi ah, ayuu casharka ka hadlayaa qaybta koowaad 1B. Now listen, hadda dhageyso, to their dialogue, wada hadalkooda ama wada sheekaysigooda bilow ee hoose. Marka wada hadalka Axmed iyo agaasimaha ayaan dhageysanaynaa. Axmed ayaa ku hormaray, what's your name? Magacaa? Agaasimihii wuxuu yidhi, Hassan Obsiye. Hassan Obsiye ayaa la yidhaahdaa. Axmed wuxuu yidhi, what's your job? Shaqadaada maxay tahay? Magaci wuu helay, haddana waa shaqadii rabay inuu ogaado. Director, agaasimaha wuxuu dhahayaa, I'm the director of the curriculum development center. Waxaan ahay agaasimaha xarunta horumarinta manaahijta. Axmed wuxuu yidhi, where are you from? Halkeed ka timid? Waa townkii, markaan magaaladii ayuu raadinayaa. Neemkii magaciis mar loo soo helay, shaqadii wuu soo helay, magaaladii ayaa markaa la raadinayaa. I'm from Hargeysa. Anigu waxaan ka imid Hargeysa, dabcan waa magaalada Hargeysa. Lesson 5, page 25, casharka shanaad, boggol 25-aad. Offers ayuu ka hadlayaa. Offers dabcan marka qof aad wax siinaysid ama aad wax u ogolaanaysid ayaa la yidhahdaa offer. Okay, qof markuu shaqo ku siiyo, he offered you a job, shaqo ayuu ku siiyey. Okay, look at the picture above, dabcan sawirka kore fiiri. Bog ayuu ku yaalaa, bogga 25-aad. The director is offering Ahmed, agaasimaha wuxuu siinayaa Ahmed a cup of tea, koob shaah ayuu siinayaa. What does he say? Muxuu dhahaa marka? What does Ahmed answer? Axmedna sidoo ugu jawaabayaa. Soo agaasimaha marka Axmed uu koobka u hadiyeynayo ama siinaayo ama uu offer gareynaayo, muxuu dhahaa? Axmedna muxuu ku jawaabaa? Jawaabta bal fiiri. Haddii wax lagu offer gareeyo, maxaa dhahaysaa? Waxaabaa lagu offer gareeyey, waa lagu siiyey, maxaad dhahaysaa? Okay, Axmed muxuu ku jawaabaa? Jawaabtii maxay noqonaysaa? And when be, now listen to your teacher, hadda dhageyso macalinkaaga. Read the dialogue aloud, read the dialogue, akhri wada hadalka aloud, kor u akhri wada hadalkan oo halkan ku qoran. Dabcan agaasimaha iyo Axmed ayuu wada hadalka dhex marayaa. Would you like, ma jeclaan lahayd, a cup of tea, koob shaah ah ma rabi lahayd? Ma jeceshahay koob shaah ah? Axmed wuxuu yidhi, yes, ha, I would, waan jeclaan lahaa, waan rabi lahaa. Thanks, waa mahadsan tahay. Marka wax lagu siiyo waa inaad ka mahad celisaa. Director, agaasimihii wuxuu yidhi, would you like, ma jeclaan lahayd, meeshan space ayaa ku jiro dabcan, would you like, ma jeclaan lahayd a biscuit, buskut ma jeclaan lahayd? Axmed wuxuu yidhi, no, maya, thanks, mahadsanid. Haddii aad wax diidaysid iyo haddii aad wax ogolaanaysid, labadaba waa inaad qofka tiraahdaa, waad ka mahad celisaa, waa mahadsanta aa idhahdaa. No, maya, thanks, waa mahadsan tahay. Not just a no, hadda maya. Lesson 6, casharka lixaad, page 26, bogga 26-aad. Now Ahmed is asking, hadda Axmed wuxuu weydiinayaa the director, agaasimaha, about the curriculum center, xarunta manaahijta ayuu weydiinayaa. Listen to your teacher, dhageyso macalinkaaga. Read the dialogue, wada hadalka wada sheekaysigana akhri. Dabcan wada sheekaysiga ayaa bilowday. Axmed wuxuu leeyahay, when was the curriculum center established? Goorma xarunta manaahijta la aasaasay? Establish, founded ayaa dhihi kartaa. When was the curriculum center founded? When was the curriculum center established? Goorma la aasaasay xarunta manaahijta?
director Agassimi wuxuu yiri it was established waxaa la aasaasay in 1964 Ahmed wuxuu leeyahay how many people meeqa qof does it employ ay shaqaalaysiisaa oo ka shaqeeyo Agassimi wuxuu leeyahay it employs waxaa ka shaqeeya ama shaqaalaysiisaa about 90 people sagaashan qof Ahmed wuxuu leeyahay what does the center consist of xarunta maxay ka kooban tahay ka koobnaasho consist of director Agassimi it consists of waxay ka kooban tahay xarunta an administration maamul and 7 main departments iyo 7 waaxyood oo muhiim ah departments waaxyo waxa kale oo ay ka kooban tahay the language department waaxda luqadaha the science and maths department kay waaxda sayniska xisaabaadka the social studies department waaxda barashada cilmiga bulshada the environment department waaxda deegaanka the audiovisual department waaxda maqalka iyo muuqaalka the print department waaxda daabacada and the teacher training department iyo waaxda tababarka macalimiinta ama macalinka Ahmed wuxuu leeyahay what do these departments do waaxyadan aad sheegtay maxay sameeyaan director Agassimi they plan waxay qorsheeyaan the curriculum manhajka and write waxayna qoraan materials alaabta ama productiga ama waxa yaalo for the school schoolka wax yaalo lagu qoraa qalabka yaalo materialska hadda waa qalabka sida kuraasta miisaska iyo wax lamid ah lesson 7 asrig todobaad page 28 page 28 completing dhammaystirka an application form sida loo dhammaystiro form codsi ah okay this is Ali kani waa Ali he wants a job wuxuu rabaa shaqo shaqo ayuu rabaa at the curriculum center xarunta manaahijta ayuu shaqo ka rabaa master Hassan Obsiye ninka la yidhaahdo Hassan Obsiye oo ah the director of the curriculum agaasimaha manhajka the director of the curriculum development center agaasimaha xarunta horumarinta manaahijta is interviewing wuxuu wareysanayaa Ali Ali ayuu wareysanayaa master Obsiye is completing master Obsiye wuxuu dhammaystirayaa an application form formkii codsiga for Ali Ali ayuu u qorayaa formkii dalabaadka ayuu Ali u qorayaa study the application form below baro application formkan hoose halkan ayaa la rabaa inaad war ka dhigtid hadhow ama application form aad ka buuxisid then magaca waa Ali Muhammad address waa PO Box 2185 Mogadishu address qofka u degan yahay telephone number 787832 age da'da qofkani waa 24 married or single ma guursatay mise doob ayaa tahay marka lagu leeyahay mise kali ayaa tahay married haddii single aad tahay halkan single ayaa qori doontaa dabcan name haddaa aragta magacaaga aad qori doontaa address haddaa aragta addresskaaga telephone number haddaa aragta numberka telefoonkaaga age da'da haddaa aragta da'da ayaad qori doontaa married or single halkan ama married ayaad ku qori doontaa ama single number of children tirada caruurta 2 inta caruur aad leedahay halkaas gelin doontaa present job shaqada hadda xaadirka shaqada aad qabatid technician farsamo yaqaan present place at work meesha markaas aad ka shaqaysid national printing center madbacadda qaranka okay questions well what's Alice address ala adreskiisa waa maxay what's his telephone number telefoonkiisa waa maxay how old is he waa meeqa jir isaga is he married or single ma guursaday mise waa doob how many children has he got meeqa caruur ayuu leeyahay what's his present job shaqadiisa hadda maxay tahay where does he work halku ka shaqeeyaa dabcan markii foomka aragtid waad ka shaqeynka what's his telephone number his telephone number 1787832 okay and how old is he ameer rajab he is 24 years old
وعفر الله بعد الجيم سي ماريد أو سينجل وقرصة ميسوى دوب هي إس ماريد وقرصة دي how many children has he got نغا عرور إليها he has got two children لبا عرور إليها what's his brilliant job شغل إس حد عام حيث هاي he is a technician وعفر سليغان where does he work عنكو كشغيا he works at National Printing Press وكشغيا بعد غرك what's Alice address all of them وكجوال مين بيروك مركا لغا لغا يا الله شغينا يا now you take the parts of Mr. Obsia قيبتي Mr. Obsia قادو يا علي use the box below سؤالها مي استعمال to ask an answer إنا دوحكا جوابت الويديسيد كان جوابت what's your name What's your address? What's your telephone number? How old are you? Are you married or single? How many children have you got? What's your present job? Where do you work? All of them. Well, I remember this one. I asked this question. My name is Ali Muhammad. My address is B.O. Box 2185 Mogadishu. And what's your telephone? Somehen. My telephone number is 787632. How old are you, Somehen? I'm 24 years old. Are you single or married? I'm married, one girl said. How many children have you got? I have two children. What's your present job? I'm a technician. Where do you work? I work at the National Printing Press. Here is another interview dialogue read it and then write an application form cover in your exercise book ama YouTube ka commentiga ku qor marka aad conversation ka dhageysatid what's your name magaca salaad aan ku siiyo application form ka horeysa name ayaa qoraysa Abdullahi wuxuu leeyahay Abdullahi Muhammad what's your address? Application form marka qoris address ma leedahay adaysa. Address ka waa maxay? Abdullahi my address is PO Box 721 Kismayo. Address ka waa halka. Director agasima what's your telephone number? Telephone ka waa maxay? I'm not on telephone. Telephone meli kuma jiro. Director how old are you Mr. Jirbatai? Abdullahi I'm 30 years old. So do san jiray. Director Are you married or single? I'm married. I'm married. I'm married. Abdullahi, I'm married. I'm married. Agasima, how many children have you got? Abdullahi, I've got four children. Agasima, what's your present job? Abdullahi, I'm clerk. I'm Kerani, director. Agasimi, where do you work? Abdullahi, at the technical. Institute Mahatka Farsamala. Asalamu illa and Kegar Beach 31K Raka Yunogi and Asherki and Gala Lake Kepti Lihad. أنت أنك كل ما ينمد لمد عشر كانوا حالك يطيع يسد أي أنا بتقول سوماليا واحد يشيغ السكسك نما لسكدافو سوم تيتش waa ilmi la soo duub duub yaa daa idin sheegi waa lagu soo shubay